waxaa magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo si ballaaran loogu soo dhaweeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore oo u taagan tartanka xildhibaannimada ee musharaxiinta golaha wakiilada Soomaaliland uga tartami doona gobolka Sanaag. Waxana musharax Cabdiraxmaan Doore oo ka soo kici timid caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland lagaga hortagay galbeedka magaalada Ceer Gaabo halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen xildhibaano madax dhaqameed dhalinyaro haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxana markii uu musharax Cabdiraxmaan Doore soo gaaray goobta soo dhaweynta uu mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadweynihii u taagnaa soo dhaweyntiisa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare, madax dhaqameed haween iyo dadweyne kale oo ku soo dhaweeyay musharaxa gobolka Sanaag. Halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa musharax oo ku magacdeeda Cabdisaaq Doore. Waxaan leenahay ku soo dhawo waa gobolkaagii musharax weeye golaha wakiilada ah 2017-ka. Waxaan leenahay cod iyo dadba gobolkaagii baa timi, hambal yaan ku leenahay, gacmo furmaan kugu soo dhameynaynaa. Xildhibaanka ama musharaxa baarlamaanka waxaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xildhibaan, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad dadkaagii baa u timiyo gobolkaagii. Waa u baahnaa in xildhibaan cusub oo insha allahu tacaala aanu halkan ku soo dhaweyno ama ku doorano, dadkuna waa ku diyaar. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa re, waxaanu leenahay Cabdirasaaq ku soo dhawow Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay ku soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii, dadkani waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii, magaaladu waa magaaladaadii. Ahlan wasahlan baanu leenahay ku soo dhaweyn musharaxa, aad baanuna kuu soo dhaweynaynaa oo kuuna hambalyeynaynaa. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Doore, waxaanu ku leenahay xildhibaan ku soo dhawow gobolka Sanaag, dadkaagii iyo shacabkaagii iyo gobolkaagii gacmo furan waanu hiil iyo hooba kula garab taagannahay. Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaanu leenahay welcome soo dhawow, maxayta gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, cod hadday tahay, si kasta hadday tahay, waxa weeyaan diyaar baa lagu leeyahay, codka hadday tahay diyaar. Gabagabadiina waxaa halkaasi dadweynihii ku soo dhaweeyay uga mahad celiyey musharaax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida diiran ee quruxda badan la idiin soo dhaweyseen. Runtii anigu waxaan imi magaaladeydii, waxaan imi gobolkii aan ka sharaxnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo imaanshiyaha aan imi gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo. Runtii waxaanan u imi maaha kambeyn, ee waa wacyigelin ku saabsan diiwaangelinta iyo sidii aynu isu diiwaangelin lahayn, gaar ahaan gobolka oo dhan, sidii aan uga muuqan lahayn diiwaangelinta hadda ka socota Soomaaliland dhammaanteed. Marka runtii waxaanu imi waa diiwaangelinta inaan dadkayga la kulmo, inaan shacabka la kulmo, inaan bulshada qaybaheeda kala gaarka la kulmo, oo aan ku wacyigelino sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ibraahim Axmed Laangare, xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Ceer Gaabo. Runtii anigu reerna uma sharaxnay, gobol baanu sharaxana, gobolkan ka sharaxanahay. Cid walbana waxaan ka rabaa cod baan ka doonayaa, maadaamaan cid walba cod ka doonayna waa inaan la kulmaa dhammaan qaybaha kala duwana bulshada. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasi kadibna waxaa musharaax Cabdiraxmaan Doore loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceer Gaabo, iyada oo shaaricyada waaweyn ee magaalada lagu soo wareejiyey. Waxaana ugu dambeyntii la geeyey horyaalka hoteelada magaalada Ceer Gaabo ee Golis Hotel, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceer Gaabo.